waxaan isugu keen yeernay maanta inaan la socodsiino xubnaha golaha dhexe ee xisbiga wadani, in shirki golaha dhexe haddii ilaahay ka dhigo uu dhici doono 30-ka bisha 3-aad, haddii ilaahay ka dhigo maarj 30-keeda uu ka qabsoomi doonana magaalada Hargeysa, haddii ilaahay ka dhigo. Saa darteed waxaan ku wargelinaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe in ay ilaaliyaan waqtiga haddii ay joogaan gudaha iyo haddii ay joogaan dabadaba, in ay dhowraan waqtiga oo ku asteysan 30-ka bisha 3-aad, haddii ilaahay ka dhigo, in ay dhowraan goobta uu shirku ka dhacayaana ay tahay magaalada Hargeysa, haddii ilaahay ka dhigo. Saa darteed inuu kaad bedelkii oo qof kasta oo golaha dhexe waxa uu leeyahay kaarkii xubinnimada ee golaha dhexe ayuu haystaa. Saa darteed qof kasta muddada kaarka loogu bedelaya waxay ka bilaabmi doontaa 17-ka bishan aynu ku jirno ilaa iyo 20-ka bisha soo socota ee maarj ayaa kaad bedelku uu noqon doonaa. Muddo koobanna waa lagu bedeli doonaa haddii ilaahay kale qof kastaa kaarkiisa horaa u soo qaato hana ka bedesho xafiiska loo diyaariyey inay kaar ka bedeshaan. Saa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynaynaa in la ilaaliyo waqtiga ku asteysan 30-ka bisha 3-aad iyadoo goobta shirku ka dhici doonaana ay tahay magaalada Hargeysa, haddii ilaahay ka dhigo. Marka saas darteed baan ula socodsiinaynaa xubnaha golaha dhexe waxaa ka qabsoomi waa shirkii golaha dhexe, shirka aynu ku dhawaaqayna haddii ilaahay ka dhigo. Saas baan maalintii ogeysiinaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga wadani, taas baan ula socodsiinaynaa insha allahu tacaala. Waqti adag baa lagu jiraa oo kaliba dad badan oo dee dabadda ka imanaya way jiraan. Xaaladaha lagu jirana meel kasta way jiraan, way adag yihiin. Waxa kaloo aynu ku jirnaa xilli doorasho ayaynu iyadana ku jirnaa, taa darteed iyadana waxay leedahay culayskeeday leedahay, laakiin inaynu ilaalino way ka fursan weyday inaynu ilaalino nidaamkii iyo xeerkii xisbiga si shirarkii xisbiga ay u suurto galaan na waa inaynu hirgelinaa si wax waliba ay u noqdaan way ka fursan weyday. Saa darteed baa xilliga adag ay ku beegantay in uu shirki qabsoomo. Marka annagoo idinka mahadnaqayna, sidaad usoo dadaali doontaan insha allahu tacaala ayay ka fursan weyday inaynu ku dhawaaqno oo shirki uu inoo qabsoomo, shirki golaha dhexe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.